awal buka sorka kana dib ku qabe qeyladiisa dhagaa iga jibinaysi hada wajiga oo milaysad jeer meel soo fadhiisi bullshit laakiin dabeecad dad inay xun tahay dadku waa inay u sheegay qasab buu waa dabeecad xun tahay waa shakhsiyada dadka way xun tahay wax aad ku fiican tahay maanta aan dhigi karo wiil wax ku fiican ma jirto wallahi billahi talaahi meel aad joogtid inaan soo istaageynin ani adiga waynoo kala dhamaatay haddiiba noocan aad tahay ani adiga waynoo kala dhamaatay wiilo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داو وضيال مير والبو آدوني ده كجوكتان وقتقي وايوهو هادين وعنا ده كسر دو وده صحاف جانل ايه موقال كالو عصب موقال كينا واحا او كسهب سنية هاي بابجي او بالاها كرف اي ويلو كدي ماركي اي هادل اي كوتير اي فرماجو اي شعب كاعرو دين داد بادن قيبها يوتوب كي يولي با تيك تاق اي رهدين انفلو اي ان سبسكرايب xaaladu yada inta maraysa ayaa waxa dhacday in baabajay muqaal uu soo duubay kaga hadlay xaalado fara badan oo ku saabsan wiilo waxa uu ka hadlay shakhsiyadeeda waxa uu shaaciyay in ay tahay qof aad u xun oo isaga sidoo hadalka u dhigay waxa kale uu cadeeyay in uu taleefan kula xiriiray laakiin iyadu ay qaban wayday sababta ku kaliftay in muqaalkan uu duubana ay tahay arrinka waxa uu yiri dhaarna uu ku maray in uusan mar dambe agteeda kasoo muuqan doonin wiilo waxa uu yiri ebel ba aniga ayaa mar waliba dhibaato kugu imaan jiray isla markaana anigoo wax wanaag aadan ii sameynaynin kula qaban jiray muqaalo laakiin haatan way iga soo dhammaatay dhaarti ilaahayna waxaan u marayaa in mar dambe aniga adigu aan isku imaan doon ayuu yiri baabajay oo muqaal uu soo dhigay youtube-kiisa si aad iyo aad uga hadlay xaaladda wiilo baabajay hadalka ugu hadlay waxaa ka keenay ayaa la yiri kadib markii ay wiilo muqaal yar oo ay TikTok-eeda soo dhigtay ay kaga hadashay farmaajo isla markaana hadalo qaldan ay ku tiri taasoo sababtay sida la sheegay in dad badan ay u caroodaan gaar ahaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walow ay markii dambe muqaal ay soo duubtay ay raaligelin ku bixisay haddana wali waxaa muuqata in dad badan ay u caraysan yihiin waxaana carada ay dadku u qabaan oo idil ka weynaatay midka baabajay oo muqaal ku soo bandhigay waxa ay tahay waxa ay gudo iyo niyadeeda akhlaaqdeeda sumcadeeda iyo waxyaabo aad u farban waa isaga sida uu sheegay ilaahay baa naga og sida uu sheegay inay sax tahay inay qaldan tahay laakiin baabajay sida uu hadlay waxay u muuqatay in uu sira badan soo bandhigayay dadku qaarkii ayaa aaminsan in baabajay iyo wiilo ay saaxiibaad isugu dhow yihiin waxaana aysan ahayn wax ay ku kala tagi karaan dad kalena waxay leeyihiin waa wax sax ah oo baabajay aad buu u caraysan yahay yaan war idinku daalinay markaan waxaan idinku dubayaa baabajay muuqaalkii uu soo duubay qaybihii ugu muhiimsanaa waa horta wiilo intaan fiidiyogan ka sii dhamaanin waxaan rabaa inaan wiilo wax idin ka sheego horta wiil aniga saaxiiba ahayn aadan isugu dhaweyn dad la isku xantaa ahayn oo wax walba la isku dhaho aan ahayn aniga maalmahan agteeda ma tago mana u badnin sababta aan agteeda u tegin aan uga badneyn ani ma jeclayn inaan sheego maanta ka hor laakiin hadda waan ku qasbanahay inaan sheego sababtoo ah waxa ay samaysay ah wax aan aad u fiicnayn saaxiibtinimada mar koowaad ma taqaano waa qof danteeda oo keliya taqaano sida hadda ka aragteen ayay mar walba danteeda oo keliya u jeceshahay macnaha waxay fiirinaysaa meesha iida kasoo galaya daqli ee ma fiirinayso danta guud qof loo dhinta ma aha qof loo dagaalama ma aha qof saaxiib laga dhigta ma ahan qof lasoo dhaweystana ma ahan waan ku qaldamay barashadeeda waxaan ka shalaynayaa maalintan bartay waan ka shalaynaya aadan ugu shalaynayaa inaysan tahayn aniga ma umoodeynin markaan arkayna bis aniga xaggaan dhiga ani wiilo waa iska tufay maanta wixii ka dambeeyo agteedana laguma arkaayo agteedana in laygu arka lagama yaabo waxaan nahay laba qof oo salaamu calaykum bis ay ka dhexeyso wax kale oo naga dhexeeya haba yaraatee anigii iida ma jirto wabillahi tawfiiq meeshay naga kala dhamaatay wallaahi billaahi talaahi meel aad joogtid inaan soo istaageynin ani adiga waynoo kala dhamaatay haddiiba noocan aad tahay ani adiga waynoo kala dhamaatay wiilo adiga waxaad fiirisay oo keliya qadiyadda ma fiirinin qarannimada waxaan waa kursi boqolaal madaxweynaha waddankeena soo martay qofba qof uu ku bedelaayay haddii qof laga qaado qof kale qofkiina afrika dis qarad waay annagoo madaxweynaheena yahay annagoo kalkaceelkaas naga abuurta annagoo qalbigeena ku weyn yahay kan hadda imaadan kalkaceel iyo sharaf iyo cizo nagu leeyahay inaad qaabkaas u hadasho way kugu qaldan tahay boqolkiiba boqol waa ku qaldan tahay wiilo
intaani in ka badan xumaan wad arkaysa waniga dhankeygan aan ka imaaneynin ina saas samaysta ma fiicnaan wax fiican maadan samaynin raaligelin oo been been ah ayaad samaynaysaa si dadka qalbigood aad ugu cayaartaba saan u samaynay ani waa dareemi karaa si fiican aan ku aqaanaa aniga shalay adigoo hal qofku ka siinin aan dadka ku baray ani aan wax kasta kugu dulqaadinaay laakiin dabeecaddaad inay xun tahay dadku oran inaan u sheega qasab waay waa dabeecad xun tahay waa shaksiyadan xataa way xun tahay wax aad ku fiican tahay maanta aan dhihi karo wiil wax ku fiican ma jirto aniga guriga kugu imaanay jaranjaraas aniga kuu soo fuulay hal mar meel aan kugu balimi xataa ma imaanin caajis iyo culaysna kula soconaa la-aantaad ani muuqaal waa duuban karaa la-aantaad ani waa lii kasaay la-aantaad codkayga waa la kasaay ani haddaa youtube iska dhaafa xataa ana shalay waa shaqaysanaya maantana waa shaqaysanaa adiga dadaa waxaad ku dhahday haddaan baabajiye ka tago muuqaalkiisa ma soconaayo laakiin waxaan kusa intaa keligay soo fadhiisto inuu muuqaalkayga socdo inaan dadka qosol siiyo haye mala faayo see leeyahay dadaa iskaga qoslaayo awalba qosolkaaga inaa dhib ku qabay qeeladiisa dhagaa igaga jibinaysa hadaa wejigaaga umilaysad jeer meel lasoo fadhiisiyey bullshit inaan kusii fogaado ma rabo laakiin waxaan kuleeyahay waxaan aa samaysay wiilo wax adiga kuu fiican ma ahan waad ka shalaynaysaa boqol mar aa ka shalaynaya hal mar xataa ma aha horta waxaa ceeb ah adigoo dumar ah weliba u dhashay soomaaliya madaxweynahaaga aad kula hadasho waxyaaba noocaan oo kaleeta ah waa qalad shalay farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaheena waxaan u helnay respecti kalkaceel sharaf soo dhaweyn cize iyo karaamo maanta ilaahay uma kasin xilka waxaa ka qaaday qof kaleete waa laga guuleystay weli sharaf iyo cizadii iyo karaamadii waan u haynaa waayo waa madaxweynaheeni waddankeenu u hogaamiyey annagoona hogaamiyey kalkaceel kaloo naga keensaday qalbigeenu ku wen yahay madaxweynaha hadda qabtayna waan soo dhaweynaynaa sharaf iyo cize iyo karaamo isagana nagu leeyahay annaga qofkii xilkeena noo qabto waxaan u muujinaynaa resbecti iyo hadal wanaagsan adiga maanta xil ma haysid laakiin shacabkaad waxaad u tahay role model minaa gabar kaftankeeda qosolkeeda wanaageeda intaba la jeclaa ayaa tahay waxaad ku hadashay annagoo dhan waan dhegaysanay waana aragnay wax adiga kuu fiican ma ahan qofka adiga ku daawanoo taageeraha kuu ahna qalbigiisa wax u fiican ma ahan ma fahantay adiga qof qalbigiisa jecel qof kale ilaahay ugu abuuray kama tirtiri kartid waa laga yaabaa video adiga aad soo duubtay kaliga inuu saameyn kugu yeesho adiga qalbigaa wixii ku jiro aad ka hadashay laakiin ma fiirinayn inta kugu xiran qalbiyadooda waxa dhaawici karo farmaajo qof kasta oo yar iyo weyn qalbigiisu ku abuuran yahay hal erey qof uu dhahay qalbigiisa uguma tirmaayo maanta video aad soo duubtay sumcaddiisana hoos uma dhigayso korna uma qaadayso madaxweynaha hadda imaadana sumcaddiisa kor uguma qaadayso hoosna uguma dhigayso laakiin adiga sumcaddaadana waad ku cayaartay dadweynaha xaggoodana wax fiican maadan ka samaysanin taasna adiga qalad kugu tahay ani ma rabin inaan video kuusoo duubo mana rabin inaan kula hadlo laakiin dadkoo ila hadleen darteeda aan u sameeyey inaan videogan soo duuba aan kula hadlo sababto telefon waa iga qabaweysay qof qadarinta qaana ma tihid inaan kusoo wacan waaba ku qaldanaabo